kalfadhigii golaha wasiirada Soomaaliland ee maanta oo ahaa kii 4-aad waxaa lagaga dooday siyaasadda dhulka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa murannada soo noqnoqday ee dhulka la xiriira. Muranka dhulka ayaa inta badan ah mid soo noqnoqday Soomaaliland, waxaana hadda muranka ugu weyn uu ka taagan yahay dhulka laga dhisayo madaxtooyada cusub ee Soomaaliland oo ku taala galbeedka magaalada Hargeysa, halkaas oo qoyska sheeganaya lahaanshihiisa ay ku doodayaan in xukuumadda biixi ay khasab kaga qaaday dhulkaasi. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile oo hore uga hadlay waxa uu sheegay in xukuumaddu ay la wareegi doonto dhul kasta oo ay u baahato. Qaranka markii timaadan imi ku xabad ka hadlaysaa dhul bannaan oo qaranku leeyahay, gurigaaga hadduu qaranku u baahdo ka qaadi karaa sharciga xeerka dhigaya, distoorka dhigaya. Marka adigu dhul bannaan baabad ka hadlaysaa buurahe, marka cidnaba xoog lagama qaadin, laakiinse qarankiiba u baahday. Maadaama uu qaranku u baahday dhulkaasi, qarankaa qaatay qarankaa leh. Shirkan uu shirgudoomiyey madaxweyne Biixi waxa kale oo warbixin la xidhiidha wasaaraddiisa ka soo jeediyey wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Xasan Galayd. Warar Koonkiibal, Hargeysa.